kugu ahaato se ka yeelan mayso. Dhiigga dhabar furanka ah, qofku marka uu hubo dhiiggan inuu dhabar furan yahay, soomkii waxba yeeli maayo. Laakiin hadduu yahay ilmo ka qoonmay, ilmaha waxaa la eegayaa muddadiisa uurka ay lahayd 3 bilood iyo wixii ka badan. Hadduu yahay ilmahaas, dhiiggaasi waxaa loo tixgelinayaa kii dhalmada inuu yahay, soomina mayso. 3 bilood iyo wixii ka yar dhiigga ka socda, kii dhabar furanku la mid yahay, waana iska soomaysa. Soomkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii way la imanaysa. Saasaa loo kala qaadayaa.